taliye ku xigeenka laanta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Sanaag Xasan Umar Faarax oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceergabo ayaa ka warramay dhibaatooyinka shilalka gaadiidka oo muddooyinka u dambeeyay ku soo badanayay magaalada Ceergabo iyo gobolka Sanaag ba kuwaas oo sababay khasaare ballaaran oo isku jira naf iyo maalba taliye ku xigeenka laanta nabadgelyada wadooyinka gobolka Sanaag Xasan Umar Faarax ayaa sidoo kale fariimo isbarkan u diray wadayaasha baabuurta kala duwan dhammaan wadayaasha gaadiidka nooc kasta yihiin haday tigay yihiin haday taxi yihiin iyo haday gaadiidka waaweyn xamuulka yihiin maadaama shilalkii soo badanayo gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Ceergabo usbuucyadii u dambeeyay geerina sababay dhammaan waxaan uga digaynaa wadayaasha indhaala kuwa gacmaha kuwa lugaha iyo kuwa qalbiga ka xanuunsanaya iyo maskaxdaba cid kasta oo arintaas ku cadaato inaan dib loogu dulqaadan doonin waxaan kaloo fursadda uga faa'iideysanayaa dhammaan ciddii aan liisan lahayn iyagoo imaanaysa wasaaraddii horumarinta jidadka iyo gaadiidka inaguna soo foolle nin kasta inuu u diyaargaroobo sidii uu u buuxin lahaa shuruudaha iyo waajibaadka la farayo liisankiisana u qaadan lahaa waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa tiglayaasha labaatan jir wax ka yar oo tig lagu qabto waa ganaax marlabaadkana waa xadhig maadaama ay intareejiyihiin wixii ka yari 15 cabdiraxmaan maxamed xidig telefishinka caalamiga ee rtv ceergabo